wanaagsan daawadayaal meel waliba aad inagala socotaan ku soo dhawaada warka RTN oo si toos ah idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi caawana waxaa idin warramaysaan igoo farxiy Cabdalla Muumin qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah ilaa 3 ruux ayaa ku geeriyootay halka 15 kale ay ku jiraan ilaa 3 wariyana ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamina oo ka dhacay maqaaxi ku taala magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan laba qof ayaa ku dhimatay 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil ka dhacay ismaamulka Nakuru ee dalka Kenya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wadada General Daud ee Muqdisho qodobada dhanka dibadana waxaa ka mid ah duufaano hore looga cabsi qabay ayaa ku dhuftay jasiiradaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka